بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا برنامج آن اوغا هاد لينو وحيابها باقي كدقي نظام كبشار أسد اما لوغا اتكان وايي او او راعي واي وددي اي مرين ساحب بديس اما كالي تلسياشي سومري ودماد عربتا سيدا مدحويني هوري ليبيا معمر القذافي مدحويني ودنك مصر محمد حسني مبارك ايو مدحويني دلك تونسيا انتا نوغد قلين برنامج كينا وحان جعلال هاي إن أصحابتا أي سبسكرايب ساران جنال كان كدبنا أي راعيان أما أي ريحان قنباليلكا سي أي دير قلين نوغو نوغطو إنان إذين سو قدبنو برنامشو كوان كاسي تيبادن إن شاء الله إسلام كواح كاقا تربادن مجيرو إن معنيه سقوفكا سيدو ربو أديك سدو إساقو كو فوشانايا وجيدوين كيسا تاسنوا سيدا أي سميين urka dambiyasha sidaas waxa yiri madaxweynihi hore ee dalka Syria Hafid al-Assad tani waa qayb yar oo ka tirsan khudbadii Hafid al-Assad madaxweynihi hore ee dalka Syria sanadkii 1982 kadib markii uu dilay in ku dhow 30,000 oo qof 27 maalmood gudahooda sidoo kale uu dalka la simay degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hama xasuuqa xama wuxuu bilow u ahaa dowlad ku dhisan cabsigelin iyo gacan bir ah taasoo uu majaraha u hayay Hafid al-Assad waxaana uu Syria ka dhigay guri ama beer oo isaga leeyahay oo kale sidaas darteed waxaa loogu magac daray Suuriyadii Assad iyadoo loo nisbeynayo hoggaamiyaheeda ku waaray xukunka Hafid kaasoo dhintay muddo 30 sano ah kadib dhimashadii Hafid al-Assad sanadkii 2000 waxaa dalka Syria dib ugu soo laabtay wiilkiisa Bashar al-Assad kaasoo xukunka ka dhaxlay aabihiis kadib markii baarlamaanka dalkaas ay isbeddel ku sameeyeen dastuurka iyadoo ay ku qaadatay 4 saacadood oo kaliya waxa uuna ahaa arday barta cilmiga dhaqtarnimada waxa uuna ka baranay dalka Ingiriiska in badan waxay aaminsanaayeen in Bashar uu ahaa wiil yar oo aan khibrad lahayn halka Israa'il ay ku safeysay cajiin aan wali qamirin balse intaan u gudagalin qaabkii uu Bashar xukunka kula wareegay waxaa jiray wiil isaga ka weynay oo lagu magacaabi jiray Basil Asad kaasoo aabihi Hafid ka hor inta uu sandiban u diyaarinayay inuu xukunka kala wareego balse waxa uu ku dhintay shil baabuur oo uu ekaa shirqool abaabulan sanadkii 1994 kadib 19 sano oo ay dadka aaminsanaayeen in Bashar uu yahay wiil yar oo aan khibrad lahayn ama cajiin aan qamirin wali waxaa soo shaac baxday halistiisa iyo inuu ka darnaaday aabihiis dhanka kala tirsnimada sanadkii 2019 waxaa dalka Syria ka dilaacay dibadbaxyo shacbi ah oo si nabadgelyo ah u bilowday waxayna dadka dalbanayeen in nidaamka Bashar meesha baneeyo lana qabto doorashooyin xor ah balse dibadbaxyaashaas ayaa isku bedelay kuwa rabshado wata ciidamada nidaamka ayaa bilaabay inay shacabka u adeegsadaan rasaas nool waxaana taas ka dhashay in qaar badan oo kamid ah ciidamada militariga ay ku biiraan kooxaha kacdoonka ee hubeysan dalkana wuxuu isku bedelay goob dagaal nidaamka Bashar al-Assad muddo 2 sano ka yar waxaa gacantooda ka baxay 80% gacan ku haynta dalka Syria waxaan isla markiiba la saadaaliyay in Bashar uu mari doono wadadii ay mareen hoggaamiyaashii la midka ahaa sida Macamar al-Qadhaafi iyo Xusni Mubaarak balse caqli yar oo uu kaashaday iyo nasiibkiisa ayaa si la yaab leh wax walba uga dhigay inuu sii jiro siina maamulo dalka Syria ninkan dheer waxaan uu noqday hoggaamiyaha kaliya ee ka badbaaday kacdoonkii guga carabta kaasoo aanan la dilin, cararin, la xirin ama xukunka laga wareejin haddaba su'aasha waxay tahay siduu baaqi ku sii ahaaday Bashar al-Assad Bashar wuxuu baaqi ku ahaaday waxa uu ka faa'iideystay cabsida ay calawiyiinta ama shiicada ka qabaan in marka xukunka laga tuuro Bashar la xasuuqo ama la wareego hantidooda iyo deegaanadooda taasina waxay keentay in hiil iyo ho ay la garab istaagaan xukunkiisa shiicada waxay Syria ka degan ama ay ka yihiin 10-15% laakiin waxay ahaayeen kuwa gacanta ku haya dhammaan hay'adaha amaanka dawladda iyo sirdoonka inaad dagaalanto oo isdifaacdo ayaa ka wanaagsan inaad isdhiibto sidaa waxaa yiri Bashar oo mar u khudbeynayay
بشار مركان وحو كفا إذي سينيا عبسيد علويينتا وحو نقو شيغيا إني دقالمان إلا إيا دماتكا سيداس درتيت علويينتا وحي قوان سيدين إن 4 مليون كميدا دان يردودا أي دقالكا كوبيران إيغو قرب سينيا نظامكا بشار سيدو كالوحا جري دقال يهان الشيعاه أو كيمد إيران إيو لبنان كواسو لويقان شبيحة أما ديك عبيال سيدو كالحكم كبشار وحيابها سيئات كي وحا كميدها إنو كود دالي إن دقالك أوسانسو غارن عاصمة دمشق هدي لدي وسير كي دفاع إي إنت بدن سراكيشي عيدة مدى حكم كي سوحا أوها متسي جري سببتو وحا أو أغاي إن عاصمة دقعانتي سكو جرتو أوسي جردون حكم كيسا سيداس درتت waxa uu xoog saaray difaaca Dimashq iyo sugida amnigeeda sidoo kale waxa uu xukunkiisa tartiib tartiib ugu fidiyay magaalooyin laga qabsaday taas ayaana ka dhigtay inuu sii ahaado xukunkiisa kan sharciiga ah ee dalka ka taliya bishar saaxiibadiis calawiinta waxay garteen in ay baneeyaan magaalooyin iyo deegaanada aan saameynta ku lahayn siyaasadda markaas taagan taas bedelkeeda waxay doorteen inay hareereeyaan, go'doomiyaan, duqeeyaan, qaarna baahi ku dilaan, taasoo si tartiib tartiib ah ugu suurta gelisay in mar kale dib ugu soo noqoto gacantooda. Waxayna ahayd qidad aad u wanaagsan oo shaqaysay. Qaybo ka mid ah ciidamadeena waxay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan xasiloonida magaalada Qaabuun, Asad oo xoogaystay iyo mucaaradkiisa oo taagdareeyay. mucaaradka waxay ahaayeen laba qayb mid nidaamka ula dagaalamayay si geesinimo leh iyo kuwa ula dagaalamayay si gaabis ah tan iyo sanadkii 1982 Siiriya waxaa ka talinayay hal xisbi waana xisbiga xukunka hayay ee Bacath wixii ka soo hara waxay ahaayeen kuwa mamnuuc ka ah dalkaas sidaas darteed markii uu bilowday kacdoonka Siiriya waxaa abuurmay dhowr xisbi siyaasadeed balse dhammaantood waxay ku guuldareysteen inay mideeyaan hadafkooda ku aadan in xukunka laga tuuro Bishaar taas bedelkeeda waxay xoojiyeen inuu sii taliyo siina maamulo dalkaas kala qaybsanaanta kooxaha mucaaradka iyadana waxay ahayd qayb ka mid ah waxyaabaha sii xoojiyay inuu baaq sii ahaado kala qaybsanaanta kacdoonka kala soo horjeeday xukunka Bishaar ayaa sidoo kale qayb ka ahaa inuu baaq sii ahaado xukunkiisa tira badnaanta hogaamiyaasha kooxaha mintidiinta ee xiriir kale leh Al-Qaacida ISIS iyo kooxo kale oo fara badan ayaa mushkilad ku noqday inuu miro dhalo kacdoonka la doonayay in xukunka looga tuuro Bishaar. Shirqoolo sidoo kale xeeladaha uu adeegsaday Bishaar ee sii baaqi yeelay waxaa ka mid ahaa inuu shirqoolo laga soo shaqeeyay ku dilay qaar badan oo ka mid ahaa ragga ugu cadcad mucaaradka ee ka soo horjeeday sida Michel Tamou, Abdulqadir Saleh iyo Al-Furad kuwaasoo la dilay bilowgii kacdoonka laakiin dibadda maxaa ka socday Obama fulay ah iyo Putin geesi ah dagaalka Siiriya wuxuu sidoo kale faraha la galay quwadaha waaweyn ee caalamka sida Mareykanka iyo Ruushka kuwaasoo mid walba uu ku soo bandhigay awooddiisa military balse sida uu Putin u garab istaagay Bishaar, Obama iyo Trump uma garab istaagin mucaaradka. Sanadkii 2018 ayuu Obama si dadban ugu dhawaaqay in ciidamadiisa kala baxay Siiriya. Maxaa yeelay Obama ma doonin inuu dagaal kale lagu hal galo kadib markii uu ciidamadiisa ka soo saaray Ciraaq sanadkii 2011. Kadib bixitaankii Mareykanka ee Siiriya waxaa si xoogan dagaalka u soo galay Ruushka oo garab military iyo dhaqaale la garab istaagay nidaamka Bishaar. Isbahaysiga Asad ee daacadda ah marka loo fiiriyo Mareykanka oo kooxaha mucaaradka uu taageersanaa u diiday inuu siiyo hub casri ah iyo inuu ka taageero in la sameeyo deegaano ka caagan hubka oo ay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha Ruushka taas bedelkeeda Bishaar waxa uu haystay laba saaxiib oo aan la dhayalsan karin kuwaasoo ku taageeray dagaal walbo waxayna kala yihiin Iran oo siisay taageero dhanka dhulka ah iyadoo Syria u soo daabushay dagaalyahanno Hezbollah ka tirsan sanadkii 2012 sidoo kale waxay sanadkii u qoondeysay miisaaniyad lagu sheegay $6 milyan
عركان واحا كتاقيري دياراده دقال كروشكا روشكا انتاس او كليه كومي اكين اي وحو تركا بدن طوان جير عودكا في توغا كتاقيري فديقا قولاه امانكا سندكي لابدكن شاني طوانكا روشكا واحي بلابين اني سي توس او سوفر قليان ارماع سيريا يغو دقيي دور فريسيمو او اي لهايين كوحا معاردكا سي اي اولا شدان دانوهو دقاركا اه اي ملتري يدم عوذ فوق اي اه اني قعانت كوديغان شدالكا دالكاس قرب استاقيد دا روشكا اي ايران وحي ندامكا اسد دحلسيسي اني قبصدان مغالوين اي ديغانو اي سنكوريون سيدا مغالوين كحلب لا دقية اي ديغانة بادياها لا دقية سيدو كالي وحا كميدها مغالا دقوضة سيدو كالو حيابه سيحو جي جريتانك بشار وحا كميدها ان قدر اي تركيغا او اول اها تاقيرياشا كوحا معاردك قوير سعودك اي او دوادان اما حرير لسميان دانك ايران اي روشكا او اه قربها بشار الاسد قبا قبا دي بشار وا او سي حاجستي حكم كيسا بل سي وحا او كسي جوغي اساقو نقضي هقاميها شعب كيس حسوقي سمعادنا ان كلهين دوندا سيدو كالو وحا او باقي كسي اهدي اساقو بربري عيد مديسا اسد وحا او باقي كسي اهدي كرسي جيس او كليا سؤاشا منان تمودا وحا يتاهي يوكا قوليستي بشار الاسد برنامج كان وحا دياريي او حقوق ديسا له جنرال كميدان اي الجزيرة وحانا ترجمي او قالنك اقاتي عبد الله قليف عرو اي انيغو اه بشير العدو برنامج كان وحا دياريي او حقوق ديسا له جنرال كميدان اي الجزيرة وحانا ترجمي او قالنك اقاتي عبد الله قليف عرو اي انيغو ادين سوجيدين يا بشير العدو من درعا لدير الزور جبت سرق للموتور انا وياي دفاع وطني انا وياي